midda ugu muhiimsan waa waxa aad ogsoon tahay inaad adigu iska taqaano ama alla ku siiyo subxaanahu wa tacaala allana uu isaga kaliya og yahay waxa ay awooddaada tahay oo laga rabo in aadan marnaba ogaanin qof ibni aadan oo sidaadoo kale inuu ku disappoint gareeyo ama uu limited kuu sameeyo actionkii aad qaadi lahayd iyo when aad bilaabi lahaydna oo isaga kuu jaangooyo oo aad dhahdo aniga ciduna ima disappoint garayn karto yes you can take advices talo waad qaadan kartaa tusaale waa lagu siin karaa wax waa lagula tabantaabin karaa marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirto inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato la sheergaraysa dadka kale naguna soo biirto say ummaddeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya goormaa loo istaagaa inaad goolkaaga ama yoolka nolosha aad ka leedahay aad wax ka qabato waa waxa ugu muhiimsan ee dhowrkii Monday aan ka hadlaynay ugu waxtarsan maxaa yeelay waxqabadu wuxuu bilowdaa marka waxqabad loo istaago waxaan insha Allah tacaala ka hadlaynaa saddexda qaybood ee ugu dambaysa qorshihii aan ka soo hadlaynay sida qofku uu yoolkiisa ama goolka nolosha uu ka leeyahay uu gaari lahaa allana ugu kaalmeyn lahaa in uu gaaro goolkaas uu leeyahay haddaba waxaan maanta ka hadlaynaa goorma ayay ku habboon tahay ama ay ku wanaagsan tahay qofku inuu tilaabo qaado bal aan ku weydiiyey goormaad u malaynaysaa markuu diyaargaroobo diyaargaroob maxaa ah qof baa aaminsan inuusan diyaar ahayn wax kasta oo faraha loo saaro ma kula tahay ninkii baabuurka bilaabay inuu diyaar u ahaa oo uu haystay wixii gaariga uu ku samayn lahaa oo dhan the two brothers oo diyaaradda kiciyey inay diyaar ahaayeen inay diyaaradda qalabkeedii oo dhan haystaan ninkii taleefanka soo saaray ma kula tahay inuu diyaar ahaa ninka korontada sameeyey hadduu diyaar yahay muxuu kun jeer u failgaroobay mar kasta oo aad isku daydo diyaar garow inaad u diyaar garowdo waxa aad luminaysaa waqtiga ugu fiican haddii aad qaybihii aan soo sheegnay aad ka diyaar garowdo oo goolkaaga loo istaago waa hadda waay waa right now waay waa inaad hadda halka aad joogto aad uga diyaar garowdaa hawsha aad nolosha ka leedahay in aad ka qabato ama qiyaamka aad nolosha ka leedahay ama hamigaaga aad u istaagto ha sugin sugiddu waxay samaysaa inaad ka habsaanto wixii aad maanta qaban lahayd that's number 1 number 2 inaad ogsoonaato in aad adjust garayso ama aad mar walba saxdo actionka aad bilowday ama tilaabada aad qaaday sida aad ugu sixi lahayd inaad samayso ogsoonow maskaxdaadu waa inay diyaar u tahay inay mar waliba actionka uu jirkaagu ama tilaabada aad qaadayso ay ka imaan karaan dhibaatooyin fara badan laakiin aysan mar waliba dibdhac kugu ridin qofka waxaa la yiraahdaa marka uu diyaar garoobo wuxuu ogaadaa waxa ay awoodiisa tahay ama ay tabartiisa tahay and that's muhiim ay u tahay inaad tilaabo qaado markaad tilaabo qaado oo aad adjustment gasho waa inaad ogsoon tahay in processku uu mar walba ka xanuun badan yahay diyaar garowga ama goolka waxaa la yiraahdaa eventiga ama marka meel inta la iskugu yimaado dad ay iskugu yimaadaan waa easy laakiin processka ama journeyga qofka uu qaadanaya ama wadada dheer ee aad u marayso inaad goolkaaga gaarto waxaad kala kulmaysaa xanuuno aad iyo aad u fara badan challenge fara badan baad kala kulmaysaa oo aan jeclaan lahaa saddexdan inaan insha Allah tacaala kugu tuso si aan waxaan uga hadlayno aan u soo gaabino kan ugu horeysa waa inaad iska ilaalisaa oo aad mar walba ka feejignaata in aad distraction uu ka hor istaago goolka nolosha aad ka leedahay waliba especially waqtiga maanta lagu jiro distractionka ama in lagu mashquuliyo waa wax aad u fudud hal daqiiqo oo aad fiirsatay snap ama wax aad fiirsatay qalbigaaga iyo laabtaada waxay gelinayaan inay ka sii jeediyaan danta iyo goolka aad leedahay waa inaad ogsoonaataa maanta waxa qofka bilow aadanka laga qabsado ama lagu yeesho ma ahan in la xirxirto waa inuu danta uu leeyahay laga sii jeediyaa number 2 ogsoonow mar allaala markaad tilaabo qaado waxaad la kulmaysaa disappointments waxaad la kulmaysaa in aadan helin ama aadan la kulmin farxad
ama falaxsanaan inaad dadka kula kulanto oo ay kugu garab istaagaan goolka aad leedahay in badan oo dadka goolasha nolosha ay ka leeyihiin ka dumiya waa disappointmentiga ay la kulmaan oo ay dadka kala kulmaan oo lagu yiraahdo yaad ismooday yaad tahay yaad u malaynaysaa inaad samayn karto maxaa kula quman waxaana ugu fiican qofka inuu saddexdan waxyaalood ogaado number 1 waxaa jira waxaad adigu og tahay aysan cid kale ka ogeyn waxaa jira waxay dadku ka og yihiin oo laga yaabo inaad adigu og tahay ama ayaga kaliya ay og yihiin tusaale ahaan hadday dhalxan wajiga ka saaran tahay oo aadan muraayada iska fiirin waxa laga yaabaa qofka kale inuu arki karo laakiin adigu aadan arag iyo wax sida magacaaga oo kale qofka kalena uu yaqaano adigana taqaano waxaad adigu taqaano oo number 1 iyo waxa qofka kale yaqaano oo ka yaqaano adigana laga yaabaa inaad iska taqaano midda ugu muhiimsan waa waxa aad ogsoon tahay inaad adigu iska taqaano ama alla ku siiyo subxaanahu wa ta'ala allana uu isaga kaliya og yahay waxa ay awoodaada tahay oo laga rabo in aadan marnaba ogaanin qof ibn aadan oo sidaadoo kale inuu ku disappoint gareeyo ama uu limited ku sameeyo actionkii aad qaadi lahayd iyo when aad bilaabi lahayd oo asaga ku jaangooyo oo aad dhahdo aniga ciduna ima disappoint gareyn karto yes you can take advices talo waad qaadan kartaa tusaale waa lagu siin karaa wax waa lagula taabin karaa wax waa lagula tabin karaa laakiin inay adiga ka go'do awooda kan ugu dambeeya oo aad u baahan tahay inaad ku joogtayso when aad hawl bilowdo waa discipline waa inaad leedahay naftaada inaad ka adag tahay oo naftaada aad xakameyn karto oo aad dhihi karto waxaan joogayaa ama ku adkaysanayaa journey-gan aan ka sameeyo waxay soo xasuusisay arintaas nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam oo buugalida think and grow rich looga soo qaatay persistency-giisa ama ku celceliskiisa oo gaalada dhan ay u qirayso 10 sano ugu horeysay missionkii ilaahiyada ah oo Allah subhanahu wa ta'ala ku soo diray suusan marnaba uga niyad jabin ama uga caajisin waxaan marka ku soo gabagabeynayaan rabaa inaad ogaato goorta ugu wanaagsan ee goolkaaga laga bilaabo inaad wax ka qabato waa hadda waxa ugu fiican ee la sameeyo waa adjustment oo inta ugu badan maskaxdaada waxa ugu cajiibsan oo aad ogsoonaatana journey-gu ama process-ka aad marayso ama wadada aad marayso ama safarka aad galayso inuu mararka qaarkood uu ka dheeraado ama uu ka duwan yahay aan iska ilaaliso in distraction lagugu sameeyo oo dhaxgal lagugu sameeyo in disappointment lagugu sameeyo niyad jabid in lagugu sameeyo iyo in aad xakamayso oo xarga adag ku xirato naftaada insha Allah